xisbiga mucaaradka ee wadeenaya si adag uga jawaabay hadalka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin oo sheegay in xisbiga mucaaradku aanay qaban karin wax mudaharaad ah in dalkaaga ay ka jiraan shacabkaaga aad u kala qaybsoo tiraahdo qoladaasina ciidan beeleed bay leedahay qoladana waa dadkii sharciga lahaa dalka lahaa ilaalinayay sida aad u afkaaga hore uga tiri anagu waxaan ognahay dalkeenu inuu isku mid yahay ciidan quraatina uu ka jiro adiguna waxaa sheegtay in xisbiyada mucaaradka ay ciidan beeleed haystaan maadaa dadka sumcadariya fowda ku gudbinaya mise annaga leh wardamuraadiyadda ee sharciga lagu soo noqdo ayaa dalka wanaagiisa gudbinayna taana waxaa leeyahay sharciga annaga kaaga taagan dalkan annaga kaa jecel nabadgelyadiisana annaga kaa jecel waxa uu ku raftuu kusoo celceliyaa maxkamaddu go-aan bay soo saartay qaraar bay soo saartay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel iyo rag u tiriyo ayay wax u soo xukuntay heer number 14 2011 meel ay kaga taalo doorasho toosa oo uradii ma jirto xeerashu ka hadlaya waa qaar qabyo ah aan la dhammaystirin intuu ku rafanayo waxaa ahayd inuu xeerasha siday u dhammaystiri lahaa inay ka shaqeeyaan sharciyada wixii dhima siday u dhammaystiri lahaa inay ka shaqeeyaan komishanka siday usoo dhammaystiri lahaa inay ka shaqeeyaan laakiin inuu ummadda sida caamada ugu celceliyo maxkamaddu waxay soo saartay baan fulinaynaa maxkamaddu waxay soo saartay doorashooyinka dastuuriga ah siday u kala horeeyaan in loo qabto mar quraata afkaaga lagama hayo doorashadii kale waqtigeeda ku dhacaysaa maxaa sababay inaad urur ku cararto ay intaasoo bilood ka harsan yihiin oo aanay ciidamo kugu haysanin oo diiwaangelintoodu ay socoto oo ay shaqadoodu socoto oo aanaad mar quraata ka hadal maxaa kuu diiday inaad doorashada dastuuriga ah ka hadasha haddaad shuruucda dalka ilaalinayso 2018 November waqtigeedii iyo sansaanaheedii ma lagu qabanayaa ma loo diyaar garoobayaa marku waa taafis kama soo baxin waxaan leeyahay waxba harafan shan sana dalka soo xukumaysay saddex bilood baa idin haaday dadkani doorasho xor oo xalaala oo dastuurku ogol yahay waxaan ahayn oo ay aqbalayaan ma jirto xisbi ahaan waxaan dastuurkaasi ogolayn oo doorasho xor iyo xalaal oon aqbalayna ma jirto ammaanka iyo ciidamada iyo goodiga iyo hanjabaadda adeer waxaan kuu sheegaynaa ciidankuna waa ciidankii Soomaaliland shacabkiina waa shacabkii Soomaaliland keligaa malihi dalka keligaana ma taqaana sharciga annagu fagaaraanu soo fadhiisannay waanu garnaqsannay shuruucdii dalka ishraaciya wixii sharciga doodi sharcigan qabli baan ku garnaqsannay intii la gala wada hadalba idinkaa ka kacowati loogaa labeenta Soomaaliland baa inooga markhaatiya odayaasha Soomaaliland baa inooga markhaatiya labada oday ee xeerdashita inooga markhaatiya intaaba idinkaa ka kacaadeer ilaa hadda annagu mar walba waxna war sharciga hadladoo miiska haddaa dood hayso oo dood sharci hayso miiska kaale kula dhinaca ha u cararin kula dhinaca ha u cararin shacabka Soomaalilandna maanta caamo maaha oo dad aqoon leh oo dad wax akhriya waa dad wax faahsan waa dad garanaya arkan mudaharaadka kaa aada sheegaysta ee dastuurka ogolaya baanu qabanaynaa ka kale fowdada haddaad adigu qabanaysa adiga kuu taala aad iyo aad baad masalsa oo yidhi Caamir Cabdirashiid Cabdillaahi Caamir Baash Saab TV magaalada Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.